tashi loo bogey burcad la moodo baytki brodiima ku haysa way hay in alka uu niga soo gudbay barnaamijka saadka uu quruxda badan waa BC 24 TV and iyo waliba hotelka Sky and imikana waxa garabkayga fadhiya in walaalkayna geeb wadna kaalada kaabe en way hay nigiibo walaal ciid wanaagsan adiga iyo haaskaaga iyo ubadkaaga waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan dumashada iyo ciyaalka reer oo dadka halkaas ka salaamaya en barnaamijkan aynu u dafarna caawo en ciidda dadka ugu la dabaal degano ee fanka iyo fagaaraha maxaa taageerayaashada ka oranaysaa en aniga horta chance ka faa'iideysanayaa en taageerayaashada intii joogaya horta waxa farxad weyn caawaya haye Simpson waxa Simpson sharaf qaraabkii ligi iyadu de halkii ay madaranaysaa fahano dadka kale noogu jireen noogu tagtay oo walaashay oo maanta na wareysanaysa haye horta waa farxad noo gaar anaga leenahay markasta walaashay wana soo dhaweynanaa ilaa amriga ku daayo dhammaanteen taageerayaashada waxaan leeyahay horta ciidan ciideeda ku ciidan bashbashiyo barwaaqiyo reynreyn waxaan leeyahay fanaan walow taageertaan halka baa la keenay insha Allah waad mahadsantahay bal maxaa taageerayaashaada caawa iyo dadka walaalaha iyo hareeraha fadhiya iyo bulshooyinka taageerayaashayada ee isla adiga ku daawanaya aad ciidda ugu talagashay caawa laba hees baan ugu talagalay laakiin waxaan ino soo riisinaya insha Allah hees la yiraahdo dhiga ku habsami maayo dhiga ku habsami maayo maalmaad ku habsantid waa heeskan horta waxaa sameeyay in laga sii ciid Yemeni laxanka waxaa sameeyay Saxardiid Maxamed Saxardiid waaw muusiga waxaa sameeyay Axmed Cali Furunle caawa Saxardiid baa haysta meesha wallahi horta Saxardiid iyo muusiga horta Saxardiid waa qoys fanaan oo isaga iyo ekraan iyo ubadkiisa waan salaamanaa waxaan leenahay ciid wanaagsan waayo haddii ereediisa iyo laxankiisa iyo miisigiisa meesha marayaan ciidii uu nagala dabaal degay waxaan leenahay ciid wanaagsan isagii xaaskiisa aad iyo aad iyo aad heeskan wada caawa bal waan dhageysan Me
Digga, oh, hab Sami, Mayo. Na, Digga, oh, hab Sami.